daawade ku soo dhawow channelkeena sportiga fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha subscribe sar channelkeena gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan bal ku soo dhawada ciyaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waxaan soo qaadan doonaa ay ku jiraan ciyaarihii la ciyaaray Arsenal oo xalay naga yaabstay runtii oo Jamie Vardy oo isagu qudhisay wadareeyay xalay oo wali waxaan soo qaadan doonaa ciyaarihii xalay dhacay Napoli oo xalay si yaab leh garoonkii ku soo bandhigtay sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay ciyaaraha iyo maanta kaliya isugu ciyaartooga musharax u taagan doorashada madaxweynaha ee Barcelona oo balan qaaday inuu garoonka Barcelona ka dhigi doono magaca Messi haduu ku guuleysto doorashada madaxweynaha ee Barcelona waliba uu Neymar kooxda ku soo celi doono sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa akhbaarad kale oo ay ku jiraan wararka ku aadan Chelsea suuqeeda kale isugu ciyaartooga blue wale aad bay isu dhiseysaa ayantaano yaa nimanku waa aqaliyeysteen oo wariyahanu Hungary baa ka galay horyaalka iyo koob qaadido akhbaaradka kale niga doona saaxiib ciimada nagu turo sharafka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta saacad kasta macluumaad ugu dambeeyay shirkadda Go Turkey Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho caafimaad iyo dalxiis haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelinta iyo u dalbida aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga shirkadda Go Turkey Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo bis ballaaran oo 7500 kiiba fadlan yaan laga buuxin ardayda ka faa'iideysiga fursada inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sare ee waddanka Turkiga hadda wixii faa'iinta dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan asxaabta jumuca wanaagsan baan dhaleeyaa meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaarii baan ugu gudgali doonaa runtii wali still isbuuc ciyaareed baa lagu jiraa waa la soo horyaalay kadib waa la jabiyay xali waa la qamisleeyay oo qamisleeydii baa ciyaareysay still toddobaadka horyaaladii baa dib u soo laabanaya jamliga baa ku xigi doona istilis buu cadama dana qami istiliyadii baa dib u ciyaari doona iyadoo kubadda cagtu caalamka gaar ahaan ingiriisku ay dib u bilaabayaan inay taageerayaasha dib ugu soo laabtaan ciyaaraha haddaba kooxu ingiriisku qaarkood ayaa isbuuca soo aadan heli doona taageerayaashooda waliba gaar ahaan Arsenal waxay noqon doontaa kooxda ugu horeysa ee garoonkeeda taageerayaal kusoo dhaweysay noqon doontaa ingiriisa haddaba xalay qamisleydii baa ciyaartayo Arsenal xalay waa ay badiyaan oo runtii 3 gool iyo ever bay kaga badiyaan kooxda kubadda cagta Moldi waliba Gunnar Bebe ayaa gool u dhaliyay ciyaartoga Reiss Nelson ayaa isuna gool dhaliyo Bebe maradu ciishta maratay xalay toddobaadkan buuridkan qaatay lagu kacsanaa inkastoo Raali Greentis iyo taageerayaashu warmarada ay ka dhacday halayraal noqdo oo da Gunnar Ismaacilkeeda wuxuu isbuucaan waan loo cimaamadi karay waran waxaan la aqbali karin wuxuu Bebe sameeyay in ridkar buqaatay laakiin xalay gool isaga cimaamada odagii Nelson gool buu dhaliyay Will yiraahdo Florin Balogun ayaa isaguna gool dhaliyo badal ku soo galay laakiin yaa bay lahayd waqtiyada yar uu garoon ku jiray iyo goolasha uu ka dhaliyay mid kale xalay AC Milan ayaa inuu gool iyo gool gashiyo yaa xalay Milan waxay la dhaafayseen nimankii gurigooda lagu ku garaacay ee Lille ay gurigooda ugu tageen oo gool iyo gool bayna la galay Samu Castillejo ayaa Milan gool dhaliyay kadibna waa laga barajay AC Milan oo 1-1 bay galeen si la midna xalay Spurs baa raaxaysatay 4 gool bay ku badiyeen oo Carlos Vinicius oo wariyaha kala muriyo u haysto ayaa 2 gool dhaliyay Wings oo gool fantastic ah banaan ka tuuray iyo Mauro oo gool ah ayaanta kooxda Jose Mourinho waa soo dhigatay bariyaha reer Tottenham madaxa u dagan oo bariyaha goal after goal oo waa iska guuleysanay waxba lagaba qaban karo cidii xataa Napoli ayaa inuu la arkay xalay oo odaygoodii Maradona isbuucaan u geeriyooday ayaa iyana xalay ciyaartay waanay guuleysteen kooxda Napolitanka oo Napoli 2 gool iyo ever bay ku badiyeen ciyaartii xalay oo waa ka ciyaari xalay qamisleyda Europa League la ciyaaray bal haddaba maxaa laga bartay ciyaaraha kaayo haddaba Carlos Vinicius ayaa xalay goolka ugu horeeyay u dhalinaya kooxda Spurs wuxuu u dabaaldegay sidii Mbappe kale wuxuu ahaa goolkiisa ugu horeeyay ninkan amaha ugu jooga kooxda Spurs runtii Mourinho sanadkan uu iska weerariyay badan yahay ninkan ka tusi jiro yaa Bela joogo Sona joogo Kina joogo Lamela joogo Moura joogo sanadkan Tottenham hadii ay jibaal fala weeyso shaqaysay way sanadkan iska day wiligood amar ba haysto wax ma qaadayaan sanadkan waa sanadku ugu fiicnayd kooxda taniya wala ruuraba ka muuqata kooxda niman wax qaadiraba way u muuqdaan laakiin iska Tottenham way yar meel xunay marada kaga dhici jirtay bal sanadkan ishaartooda buuxma hatta ingiriis kuryaalkoodu inay qaadi karaan bal eegaya maxay leen Jose Mourinho kuligi taariikhdiisu markuu koox 2 sano joogo horyaalka Premier League u qaadi jiray kaliya waqtigiis ma yimid buuxma mooyaanay taariikhdiisa horyaalada markuu koox sanadkiisa 2aad uu joogo horyaal buu qaadi jiray kuwan waa sanadkoodii 2aad aan ognahay haduu sanadka horyaal ku qaadi doono marka Vinicius markuu goolka xal ku wan u dhaliyay Carlos
وعود بالدقة سيدي كيليان أوكلا ولبي حل عيارات كان توتنهام أياه كوحدة قولها عليس وفي عن يوروب أوردان بلو فيرس واقعيا مركز فيرس يوروب حتى ويما أن رياضي كوحو غاري وين مركز فيرس موريا كوحديس أياه كقولة بدن يعني برسنتيج كعليس كقول أي كوحو غاران بل كوحاها وينك بل يعني كلا إستقا يا كفي عن فيريتشل إستقا كفي عن يونايتد إستقا كفي عن ريال إستقا كفي عن إنتر إستقا كفي عن ووحل ولا يحل عياراتك كانوا تشوسي موريا كوحديس تضبات اللي بقول كيبا يقول لي سريان تشيلسي اللي حنا بقول كيبا ريال مدريد كنت تضبط بقول كيبا ريال مدريد ومايونات ان هذا كنت تضبط بقول كيبا ريال مدريد كنت افر بقول كيبا انتر ميلان لباتشان بقول كيبا وحال ولا مركه على عيارات كان العلس كقولا حتى كوخده تشيلسي موريو وانا لو غاري كرين حل عيارات كانوا ونيمان ان عادي هينو مركه موريو كوخدان واسو ادكينيا وليبا اسبوريس اي هذا شن عيار سوخيغا غوليسنيسا مركي اوغو هوريسه وايها كوخده تشيلسي موريو وانا مركي اوغو هوريسه تن iyo marku bajotiin waqtigiisi laba kun iyo toban sidii laakiin waayaha muriyo waligeed ma noocin kooxdan inay shan ciyaar soo xigtay guuleysto marka Tottenham wareeg badan bay cadeynayaan mid kale Folrin Balogun oo ah xalay wiil yaro ayaa Arsenal u ciyaaray ba gool dhaliyo ayuu wiil bayar Arsenal kama dhabaadin waligood ba waa xabinada Europa League ay leega kaabki FA Cup-ka weyn waa lagu yaqaan Arsenal inay iska ilmayso waliba iyagu wiil mayr way ka soo bixi jiray waligood ba hadaba wiilka yar ee adarkay saaray boodo Folrin Balogun ayaa dhaliyay goolkii yaani xali markuu bedel ku soo galay ciyaarta qof kasta ka yaabsaday taabashadiisii labaad buu ciyaarta gool kaga dhaliyay kooxda Maldi kaliya 37 ilbirasmo gool kaadka ka soo kacay ayuu gool ku dhaliyay durbo fiirsa 88 سديتني كود دقة شلات اللي برسمو جرامكو سو يعني سو قليل سديتني إلا بدقة إبر اللي بق اللي برسينا جول بدلين كهان وويل مستقبل لو تمسك على سنة كرو تصور واتها واللي بق نيكا كان عيارتو كان اللي جوما جعبو فولورين أرتيتا أد بأسره وين ميدك على نيكولاس بابي أيه هذا جول الله يميت كستوك من استحدي عيار الصورة في يوروبليغا أو عيار نيكا يوروبليغا باب الله هيا يهريال كحكومة هيا لكن ثلاثة مليون لها كان يوروبليغا هو الجمود مودي كريا هو كا عيار كستو يوروبليغا ولا يو جول مو ولا يا وكا وسدح لي عيا وعيار الصورة في يوروبليغا جول مكان لا يا marka isagu khamiista isaga loo haya mid kale xalay Leicester City ayaa u soo gudubtay wareega xiga ee Europa League waxana ay saddex mar ka soo laabtay goolal lagu lahaa oo saddex jeerba intii gool kaga hormareen kooxda Braga ya Leicester gool macnaha Leicester baa lagu horeeyay goolka way bareejeen waa lagu daray way bareejeen Fardi baa bareejey waa lagu daray Fardi baa bareejey mar dambo saddex jeerba lagu hoggaamiyay bareejeen ugu dambeeyti waa isoo gudbin xalayo waka mid kale kooxda Napolitanka oo xalay ayaa garoonkooda si weyn xalay ugu maamustay legendigoodii weynaa Diego Armando Maradona wasalto uu aaminsan yahay ka wuxuu yahay waa ninka iyagoo Juventus iyo Milan iyo kooxaha waaweyn Inter iyo kooxa aad u qatar ciyaartu qatar badan haysta ayuu Maradona u yimaaday laba sene oo qaaday kooxda ka marka Maradona iyagu aad buu aaminsan yihiin waligoodna ma ilaabayaan xitaa naxashkiisii baa xal lagu galbiyay Argentina oo jamaahirti taageerada soo soo baxeen halka Naples oo xalay Napoli markii kadib ciyaarta waxay ciyaartay markii ay maqleen geerida kadib odaga Maradona bay ku weynayeen garoonkooda isagoo iyadoo ciyaartay walba oo garoonku jiray uu soo xirtay lambarka oo Napolitanka ah lambarkii 10aad ee Diego Armando Maradona kaas oo todobaadkan xataa VS Boss uu soo jeedi in gabi ahaanba lambarka 10aad qofna dambaan u dib u xiran kubada cagta guud ahaan oo FIFA ka codsaday yiri lambarkaas gabi ahaanba meel halis ka dhigo hadaanu Maradona lambar waa lambarka aanu ku ahaway Maradona koox iyo xulba wuxuu yiri lambarka gabi ahaanba la joojiyo in qof dambu ku ciyaaro FIFA ya marka Napoli ciyaartoy kasto ciyaaray ba xal lambarka soo xirtay waxaanu ku weyneeyeen odago waliba Napoli taanka garoonkood hareerihiisa ayaa xalay dab laga wada shiday waanay badeen ciyaartoodu marka waa kaayo runtii wararkiina hadaan maanta eegnaa madax musharax madaxweynenimo oo u taagan doorashada madaxweynenimo ee Barcelona ayaa wars weyn soo saaray ayaantan Barcelona doorashadii ba soo dhaw musharxiintu waa kala afkaar duwan yihiin hadaba nin lagu magacaabo waa ninka hadda u taagan doorashada madaxweynenimo ee Barcelona Emil Russon ayaa sheegay ama balan qaaday inuu neymar dib ugu soo celin doono kooxda hadduu ku guuleysto doorashada madaxweynenimo ee Barcelona ninkan ayaa February isacsilay ee sanadkan wuxuu qayb ka ahaa maamulkii madaxweynaha isacsilay dhawaan ninka lagu magacaabo kadib markii qalalaasa iyo ya ceeb ay ku soo baxday mataqana maamulkii madaxweynaha iyo mataqana haddii isacsilay Barcelona ayuu isaguna ka dagay xilki yaani madaxweynaha ku xigeen buu ahaa runtii markaa hadda wuxuu soo taagay doorashada madaxweynaha ee Barcelona wuxuu leeyahay hadaan ku guuleysto doorashada madaxweynaha uu leeyahay balan weeyaan aniga Neymar soo celinayuu leeyahay ya
marka Neymar aragtiisa lagu kala duwan yahay hal waxaan arkayay madaxweynnimada kala nin kala u taagan doorashada xubnimada Barcelona oo mushaariinta kamida Toni Ferreira iraad u yiri anuu Neymar igama fadhiisay muradan doorashada xubnimada Barcelona guuleysto maxay leeyahay Neymar ka mid aan hadduu yiri sidoo ka ciyaartay ugu fiican Yurub ka mid ahaan buu leeyahay marka runtii mushaariintu way ku kula afkaar dooyeen marka ninkan Emile Rosson wuxuu leeyahay aniga suuulay Neymar wali waa nin weyn halka ninkan uu leeyahay kaas waa ever weeyaan wuxuu yiri Neymar luuma lacabeli karayo Neymar ma aha Neymarkii ya صدق عيارته وقف عند الواحد تكمل ذهب ولاي هاي أما جربة لكن سيدو كلا إميليان روسون كدب نيمار كو بلان قادين كو حدو كسو عليو هدي وكو قوليز دورشة مدى حلينو بي برشلون أيا سيدو كلا بلان قادي إن او قرون كا استاذيها كامنو كو بدلي دورو مقع ميسي هدي وكو قوليز دورشة مدى حلينو بي برشلون وحو لاي هاي كامنا waxaan u bixinayaa Lionel Messi hadii aan ku guuleysto leeyahay doorashada madaxweynaha Barcelona dhacaysa 4-20 January runtii markuu wuxuu leeyahay Argentinian-kan ugu magac dhigaya garoonka maadaama odagii dhama kooxdu yahay legendigii dhama kooxdu yahay oo uu nagu soo tacbiyay tiri beelay anuu odo wax xaqiisan siinayaa uu leeyahay hadan doorashada ku guuleysto kamno waa laga bedelayaa Lionel Messi stadium baa loo bixinayaa uu leeyahay gagada kamno kadib markuu Messi ciyaaruhu ka fariistay ama uu ka baxay yaa gabi ahaan uu ka fariistay ciyaaraha uu leeyahay ninka ka mid kale Man United waxa la sheegay inuu wali iska dhiibin la wareegada Ousmane Dembele waxay sheegayaan in wararku inay markala bisha January isku day doonaan ninka kare ama ku qaataan marka United way ku rajaynayaan in kan way qaataan waxaana Man United ku guldareystay in kan la wareegidiisa suuqii dhawaa ee furnaa hadda wixii warar ka soo baxay tiraan uu sheegayaa United inay dib ugu laaban doonto January ninka Ousmane Qabara laakiin Ousmane Dembele ayaa ayaantan booska haysta kooxda Barcelona kadib laa wixii soo gaaray Ansu Fati balse Ruud Dublis kama hore bal wulay wiilka Francisco yaa waka mid kale ciyaaraha waxa kamida runtii konton iyo lix yar meel u jirta goolka ayuu Harry Winks ka turay xalay darbadii xooga badnay Jose Mourinho mar aad goolka ula dhacay balse ciyaartoyga goolku dhaliyay ee Spurs ninka lagu magacaabo Winks wuxuu leeyahay war lamaan u jeedin buu leeyahay kubadna goolku la aado iyada ku toostay booyaan u baas baa rabay inaan si u leey garad bayn ninka kanu afraata jirka ayaa xalay gool yaab la dhaliyay balse wuxuu leeyahay anuu goolku maan wadin isaga goolkiisa aad buu leeyahay maxay yar waxaan rabay inuu kubada baas ugu geeyo meesha ninka bayla laakiin gool fantastic tig buu dhaliyay marka wuxuu leeyahay goolka ulamaan u jeedin goolka laakiin isaga iska aaday mooyaan goolka dhashay balse bayl baan rabay inaan goolku siiyo mid kale Chelsea ayaanta waxay aragtay difaacooda in la adkeeyo inay fiican tahay Chelsea waan laga dhali karin gool badan xilli ciyaareedka kanu Mendy gool ku jiro ma laga dhaliyo ah yaa oo aan xataa laba gool laga dhali karin marka Chelsea waxay ogaatay difaaca oo la adkeysta inay muhiim tahay hadda Chelsea waxay eegaysaa leeyahay inay kooxda ku soo darto ciyaartoyga difaaca shubka Atletico Madrid u ciyaaray waraagu qaba ee lagu magacaabo Jose Jimenez kaasoo Man City oo hore u doonay iyo xilli sidoo kale Chelsea ay doonayso in ay iska siixato ninka lagu magacaabo Thiago Silva ilaa iyo 2022 ay iska doonayeen in ka siixaan way la ilaa 2022 marka runtii hadii ay odaguna ka siixanayeen Chelsea waxay doonayeen sidoo kale in Jimenez ay kooxda ku soo daraan marka Blues ciyaartoy muhiim bay isha ku hayaan sanadkan waxana targetkoodu ugu muhiimsan u yahay ninka difaaca ah ee lagu magacaabo Erer Guayan ninka Jimenez marka difaacooda Chelsea ayaantan aad buu fiican yahay waliin waxay doonayaan inay aad u sii xoojiyaan bay doonayaan shalada jirkan kooxda ku soo daraan bay doonayaan Jimenez ayaa 27 ciyaar u ciyaaray kooxdan xagaagii la soo dhaafay waxaanu bandhigi soo jirtay kooxaha waaweyn oo qaarada Yurub mar runtii 36 jirkan way ka saxayeen shis oo hal sano ay ugu darayaan sidoo kale ninka ka Uruguayan kar kooxda ku soo darayaan balle marka Chelsea waxay doonayaan ninkii Jimenez ah mid kale Gerard Pique Barca waxay war ku sheegayaan in ninka ka qalin ku sameey doonin Pique way ka ilaalinayaan kooxda Barcelona hadii mar qala waxay dareemayaan in ninka kan uu waqti dheer garoomada ka maqnaan doora ay diidayeen sidaas daradeed Barcelona ninka kan wax qalin kuma sameey doonto oo waxay war ku leeyeen ya Barcelona ayaa filaysa in xilli ciyaareedkan marka loo dib ugu ciyaari doono Gerard Pique hadii aanan lagu sameyn wax qalina mar runtii wax qalin lagu ma sameyn doono oo wararka isbeen ka soo baxay waxay sheegayaan in sida uu qorshe u yahay ciyaartoygu waxay Barca rajaynaysaa hadan qalinka lagu sameyn yani si caadi uu yani loo daweeyo abril lagu soo laato ay garoomada rajaynayaan ugu yaraan ninka kan ayaana waxa laga baqay hadii dhaawaciisa inuu garoomada ugu maqnaan karo 3-8 bilood ya balse waxa la leeyahay hadda balse wax qalin ma marayo qalinka baa laga fogaanayaa wadii qalin lagu sameeyo waxa laga yaabaa inuu baaxadu garoonka ka maqnaan karin isii kordho laakiin hadii caadi loo daweeyo waxa suurtagal baa leeyahay inuu abril ciyaaruhu ku soo laabto mid kale ninkii ahaa Arturo Vidal waxa la leeyahay Inter ganax bay ku qaadi doonto habeenimo markuu ciyaartu ka dilay uu ridkaar qaatay mid kalena ninka uu ku inkaarayaa kulmada Real Madrid uu ka hor imaanayo wuxuu qaataa roosoyin wuxuu dhulumiyaa penaltiyo ninkan waligiisba intuu ka hor imaanayo Madrid sambo laba jeer roosa ku qaatay ya sidoo kale waxa uu leeyahay ninka kanu wuxuu rigaaro kulmay Madrid ya habeenkii Bayern Munich xil ciyaareedkii 2017
runtii wax weeyaan ninkan kuwan hadduu arko wasaas u waayo abuuba haddana ciyaartaas Bayern Munich lugti labaad haddana red card baa la siiyay habeen weed inta red card baa lagu siiyay runtii waxa uu ninka kan wuu ku inkaareen kooxda Madrid marka laga reebo hal jeer isagoo Juventus ka tirsan inuu kuwan ciyaaraha jamli ka reebay 2014 laakiin inta kale ninkan kuwan wuu ku inkaareen yahay ciyaarii waa naga intaas xabay nabadgelyo